nimaya horta waxaad nagu wareeriseen qorbaha inaad wax iskaga soo duubtaano facebook iyo youtube-kiiba la idiin fadhin lahay. Marka saaka waxaan rabaa inaan idin tuso qaabka soomaaliya looga shaqo tago. Aroor hore hal saac iyo wax la jira gurigayga haddaan ka soo kacay, waxaan u socdaa xafiiskii aan ka shaqaynayay. Saaka bilaa gaari baan ahay, marka inuu kana gaari ii noqdana waa suuragal, ama inaan ka shaqaynayayba isagaba. Marka saaka xafiiskii waan u socdaa, waan lugaynayaa, sidanaa looga shaqo tagaa. Markaad xafiiskaaga u socoto aad lugaynayso, xoolo nooc walbaga kaa hor imanaya. Arigana way hor socdaa, waa kana dameerku aniga hadda soo dhaafay. Waa iska soomaaliya, sidanaan ku shaqo tagnaa. Waraf iyo rafaad iyo qabow iyo jaakeedi iyo waxba ma laha. Waanu halkaasaan ku barakaysanna. Waa kan masaajidna. Wax yar markaa socotaba waxaa hubanti ah inuu masaajid kaa hor imanayo. Waxaa hubanti ah inaadan arkaynin wax badan oo dhibsato. Waxaa hubanti ah inaadan dadku jir diiday arkaynin, laakiin adugu aad ka boos tahay meesha. Waan lugaynayaa saaka. Waxaa weeye lugtaadaad iska cabi markii ay suuka hagaaga weydo. Meeshan geeda iyo gaari dameer nin iska raranayay iyo guryo iska yar burbursan iyo waa laga yaabaa inayna qurux badnayn, laakiin niyadan ka qurux badanna. Niyadan ka degannahay, wax dhibaato ah ma qabno. Nabad iyo badhaadho iyo laamiyo fiican waan hegsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.